subax wanaagsan saaxiibayaal qodobada wararka raadiyaha kulmaya saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal saaka maalintii labaad ka socda deegaanka Tukareq ee gobolka Sool iyo dhinacyada oo guulo kala sheegtay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya oo maanta lagu wado inuu tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay hawlgalka AMISOM oo la sheegayo in waqti kordhin loo samayn doono cuska 15-ka May oo xalay habeenkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan aqbali doonin in la xaday dastuurka dalka ganacsiga iyo suuqyada Muqdisho oo laga dareemayo diyaargarowga bilashada bisha Ramadaan oo caawa ku beegan Kim Jong-un oo laga yaabo inuu ka baaqdo kulanka uu kula ballansan yahay Donald Trump iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee Falastiin Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sareeyo. Adna qaado Hormuud saaxiibkan u qaad. Waa subax Arbaco ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 16ka bisha shanaad ee May sanadka 2018. Wariyeena Xabsa Khalif Umar ayaa saaki warka la diyaaray. Waad mahadsantahay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim. Dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Dagaal wali ka socda deegaanka Tukareq ee gobolka Sool dhanka kalena maamuladii ku dagaalamay halkaasii ayaa guulo ka kala sheegtay Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim ayaa warkan dhameystiray deegaanka Tukareq ee gobolka Sool ayaa maanta waxa maalintii labaad ku dagaalamaya maamulka Puntland iyo sidoo kale Soomaaliland ciidamo kala taabacsan dagaalka ayaa shalay waxa ku geeriyooday ku dhawaad 40 qof oo ka tirsan dhinacyada dagaalamayay iyadoona sidoo kale ay guulo ka kala sheegteen wararka saaka idaacadda kulmiye ay ka helayso deegaanka Tukareq ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdi dhexe uu dagaalka dib u bilowday kadib markii xaaladu ay ahayd mid degan maqribadii xalay wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in saaka daqiiqadihii aynu ama daqiiqadihii u dambeeyay dhinacyada ku dagaalamaya Tukareq ay kala qaadanayaan meydadka iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in dagaalku uu sidan ka sii xoogeysto maamulka Puntland ayaa waraysi soo saareen waxa ay ku sheegeen in iyagu ay dileen ciidan badan oo ka tirsan kuwa Soomaaliland dhankeedu waxa ay sheegtay in aagga Tukareq ay iyagu hayaan isla markaana iska caabiyeen dhanka Puntland weerar kaga yimid madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa shalay mar uu hadlay waxa uu dagaalka ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku qaaday Soomaaliland asaahate madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku baaqay amaba labada dhinac ka dalbaday in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo waa mahadsantahay cabdiqani gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo wararka ay helayso idaacadda kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku wajahan yahay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan safarka magaalada Baydhabo ee gudoomiyaha golaha shacabka ayaa la sheegayaa inuu halkaasii uga qayb gali doono shirka golaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya ayaa wali kasoo laaban safarka uu ku aaday dalka Qatar waxaana uu ku simaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shir kale yelan doonaa madaxda maamul goboleedyada dalka maalmihii la soo dhaafay madaxda dowlad goboleedyada ee ku mideysan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku shirsanaa Baydhabo waxa ayna maanta soo saarayaan war saxaafadeed Xuska 15-ka May maalinta dhalinyarada Soomaaliya ayaa xalay habeenkii labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan dhameystiray munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo afmeeriyay xuska 15-ka May oo ah maalinta la aasaasay ururka gobnadoonka Israel kaas oo ay kasoo wareegtay 75 sano munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxa uu sheegay mar uu munaasabadda ka hadlay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga fadhiyo xorriyadda dalkooda iyagoo ka tusaale qaadanaya dhalinyaradii SYL ee dalka xorriyadiisa miro dhaliyay wuxuuna ka dalbaday dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax badan u qabtaan dalkooda si loo soo bandhigo sanadka soo socda waxaan rabaa sanadkan sanadkiisa in dhalinyarada looga yeero halkan la weydiiyo su'aalaha ah 12 bilood la soo dhaafay oo aan halkan isugu nimid kadib taaladii SYL meeqay ku jirtaa
taaladii sharafta ee qaranimada raadiskeeda xaggee bay ku jirtaa? Sidee bay kuugu muuqataa inaad noqonayso qofka la rabo in 75 sano iyo 750 sano ummadda soomaaliyeed ay u dambaaldegto? Qaarna inay noo sheegaan inaanay dowladnimada cid ka sugayn. Inteenna haysa xukunka hadda, na waxaan rabaa inaan u sheego inuu ammaano nagu yahay. Ammaanadaasaan xafidi doonno. Marka aad soo diyaar garowdaan, dhallinyaradiinna ay dhegaysanaysaa halkan fadhida oo 75% shacabka Soomaaliyeed ka ah, oo ah mustaqbalkii iyo madaxdii berito, markaad soo diyaar garowdaan waxaad noogu imaanaysaan haddii ilaa iraada ammaanadiinoo jabnayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu hoosta ka xariiqayna yarada Soomaaliyeed ee haatan joogta ay ka sugayaan shacabka intiisa gale inay ugu argudeen Al-Shabaab dadka maatida ay ka dhameeyeen. Wuxuu intaasii ku daray hadalkiisa gudoomiyo in dhalinyarada Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan iminka cadow aan loo jeedin oo ku tilmaamay inay yihiin Al-Shabaab, halka dhalinyaradii hore ee SWAIL ay la dagaalamayeen cadow muuqda oo ku micinayay inay ahaayeen gumeystayaashii Talyaaniga. Waxaa wax idin ka sugayaa ilmihii agoonta aabiyaashoodii la dilay, waxaa wax idin ka sugayaa hooyaalkii asaayida qaaday, waxaa wax idin ka sugayaa dadkii ku naafoway qaraxyadii iyo dagaaladii argagixisada, waxaa wax idin ka sugayaa dadka bukaanada oo caafimaad darada cusbitaalada u jiifa. Sababtu maxay tahay? Waxaad leedihiin aqoonteeda, waxaad ka mid noqoteen xukuumadda ra-iisul wasaare khayre uu ra-iisul wasaaraha u yahay, waxaad ka mid noqoteen labada gole, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waxaad ka mid noqoteen golaha deegaanadaad ka mid noqoteen. Taasi waxay na tusaysaa kelmaddii ahayd jiilka soo socda ama inaad tihiin xukunka kuwa sugo xukun sugaa, inaad tihiin ku xukunka hadda gacanta ku haya aad ka mid tihiin. Marka la soo gaaro sanad waliba 15 May, waxaa la soo xasuustaa taalada SWAIL markaasi waxay yeeshaa dayactir iyo qurxin fiican markay ilaato munaasabadda. Sidaasi ayaa lagu hilmaama taalada oo waxay sugtaa intaas kadib 15 kaleinta laga gaarayo. Axmed, waa mahadsan tahay. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM howlgalka ay u joogaan Soomaaliya ayaa la sheegay in waqti kordhin loo sameyn doono. Saciid Warsame Sabri ayaa warkan dhamaystiraya. Go'aan shalay oo salaasaheed ee isku raaceen qaramada midoobay ayaa waxaa lagu xusay in ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee ku jooga Soomaaliya ogolaashooda waqti kordhin loo sameynayo. Golaha ammaanka ee jamciyadda qurmaha ka dhexaysa oo shalay kulmay ayaa isku raacay in ciidamada AMISOM waqtigooda la gaarsiiyo ilaa 31 July ee sanadka 2018. Dhanka kale, war ka soo baxay golaha ammaanka ayaa lagu sheegay in warbixinno ka hadlaya ciidamada AMISOM iyo xaaladahooda golaha la horkeeni doono bisha Juun 15-keeda. Warbixintaana go'aan ay ku gaari doonaan waqtiga kordhinta loogu sameyn doono ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Ciidamada AMISOM ayaa hadda cadadkooda lagu sheegaa 20,600 askari, kuwa oo ka socda dhowr dowladood oo qaaradan Afrika ku yaala, gaar ahaan dhankeeda bari. AMISOM ayaa waxaa lagu wadaa in gebi ahaanba ay dalka isaga baxdo sanadka 2020-ka, waxa uuna qorshaha bixinta ciidamada sanadkii hore ee 2017-ka ka bilowday Soomaaliya, waxaana sanadka la saaray 1,000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM. Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa bilowday sanadkii 2017-kii, waxaana dadka ammaanka falanqeeya ay ku dhaliilaan howlgalkan in uusan gaarin yoolkii loo aasaasay. Guddiga dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in la xadido dastuurka dalka oo uu hore u sheegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiwali Sheekh Ibraahim Muude, sida warkan uu ku dhamaystiray Farxaan Maxamed Xuseen. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid oo ah gudoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan cidna ka aqbalaynin in dastuurka dalka ay wax ka sheegto. Sidoo kale waxa uu sheegay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid in dastuurka ay ansixiyeen odayaasha dhaqanka uuna hayo gudoomiyaha golaha shacabka iyo guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya, asagoo sheegay inaysan jirin dastuur la xaday. Walaalayaal, dastuurkii waxaa maqlayseen waa la xaday, waa la helay, waa lala tegey, waa ka maahan, saddex baa aragnay. Aba, dastuurku waa hal mid. Dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa midkaas, ma jira mid kale. Nuqulkiisii asalka ahaa oo Soomaali wada saxaaxatana wuxuu ku jiraa gacanta
gudoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaanteen ayuu gacanta ku jiraa. Marka wararkaas tirada badan oo nala ka weydiinaya meelaha halkaasaan ku deynahay. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, gudoomiyaha guddiga dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wuxuu hadalkiisa imaanaya xilli maalmihii dambe la isla dhexmarayay in dastuurka la xaday. Hadalkan ayaa wuxuu ka sheegay shirweynihii qaran ee dastuurka, kaas oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xilli maalinta biri ayay ku beegan tahay bilaabashada mucrashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa u diyaar garowga bisha Ramadaan. Waxaa warbixin arrinkaasi ku saabsan diyaariyay Aamin Cadow Guure. Waa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo raashinka noocyadeeda kala duwan. Waxaana xilligaani ka jira mashquul aad u weyn, iyadoona ay u soo dukaamaysi tagay dadyo aan tiro yareen oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la dareemayaa sarukac xoogan oo dhanka maciishada ah, gaar ahaan qudaarta iyo hilibka, taasi oo sababay, sida ay sheegeen ganacsatadu, dadka oo diyaar garoobay bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba si aan waxyaabo badan ugu ogaano diyaar garowga lixaadka leh ee Ramadaanka, ayaa waxa aan booqanay suuqyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada qudaarleyda ee suuqyada Muqdisho oo inoo sharaxaya isbeddelka suuqa iyo sida uu u socdo diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Soona soo galay oo diyaar garaysanaa ilaa dhin gaarsiin bari. Qudaarta marka sida badan soonka markii la gaaraan waa lana qaaliyay noqday, waana socona qiimaheeda ahay. Basasha magaca ilaa wallaha sanbaara wallaha runtii marka waa ayadana waa la la'yahay. Xataa waxaa la arki jiray soonkii ayadoo shan maamood ka dhimay ama toban maamood, taas dibigeed waaba go'day. Ma aqaan hadda wax kadib inay imaan doonto, laakiin meeshaas basal xataa basasha caadigana loo keeni jiray ayadana waa laga waayay. Ganacsata keento marka dhabalay ku imaadaa waa dareemay ganacsata waxay dibadda keento. Dhanka kale, waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa malaayga, waxayna inooga warbixiyeen sida ay u saameysay mashquulka ka jira suuqa iyo noocyada malaayga maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ee dadku ay u diyaar garoobayaan. Malaay ilaahay wanaag keenay, yumi kilo waxaa laga gadaa $3 iyo bar, jadarkeena waxaa laga gadaa kilo $2. Insha Allah ilaahay wanaag uu nimeeyo, alxamdulillah. Kan Ramadaankii hore seenkii waaye malaayga dad Ramadaankii hore socday, Ramadaankan socdo. Diyaar garoobaynaa in aan cabirno cadadka hilibka ah oo ka gadanno oo kaga ganacsano maqaayad leyda dadka maqaayada waa maasta sambuuska. Sidoo kale dadka Soomaan waxay si weyn u isticmaali jireen bisha Ramadaan inta lagu guda jiro timirta, iyaga oo kaga dayanaya isticmaalkii uu sameyn jiray xilliga lagu jiro bisha Ramadaan, gaar ahaan afurka. Nabiyullaahi Muxammed nabadgelyo iyo naxariisiyo dushiisa ha ahaatee. Guud ahaan suuqyada Muqdisho ee lagu iibiyo timirta waxaa ka jira mashquul badan, taa oo muujinaysa inuu sareeyo iibsiga timirta ee bisha Ramadaan. Cabdirsaaq Maxamed Nuur waxa uu bartamaha suuqa Xamarweyne ku haystaa baamushtar, waxa uuna iibiyaa timirta. Haddaba waxa uu sharaxayaa noocyada timirta iyo isbeddelka qiimaha. Diyaar garow aad loogu diyaar garoobay dad badan oo timirta oo xiisaya jira soonka kaliya cuna. Marka diyaar garow wuxuu yahay in maaragta timirta dhowr nooc ataa oo noocyo kala badan oo soo baxayo soonka kaliya soo baxa jira oo soo baxa. Inkastoo maaragta ay sanadkan ay hal timir oo noocii timirta Iiraanta ay ka maqan tahay, waxaa ku soo kordhay dhowr bacood oo maaragtay oo bacyaha kiilada sida mid VIP ku taalla oo hore u taali jirtay, mid kale oo VIP ah oo Suudiyaan ah oo iyadana maaragtay oo bug ah, midna waa Cumaan, midna waa maaragtay Suudiyaan. Inkastoo VIP-da mid lagu yaqaan ay tahay mid Cumaanka, marka waxaan ku soo mid kaliya waxaan haddana ku soo biiray timirta loorka oo soonka kaliya timaada oo ah qareefada la yiraahdo loorka jawaanka timaada. Dhowrkii isbuuc ee la soo dhaafay ayaa suuqyada Muqdisho waxaa ka jiray wax kale iibsi lixaad leh, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo cunnada qalalan iyo qudaarta. Aamin waa mahadsantahay warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda, hase ahaatee. Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Djibouti u doono.
dawladda waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay suuragal tahay in madaxweynahooda uusan ka qayb galin kulanka uu Trump kula balansan yahay. Dawladda waqooyiga Kuuriya ayaa sheegtay inay suuragal tahay inay ka baaqdaan kulanka madaxweyne Donald Trump uu la leeyahay dhigiisa Kim Jong Un. Sarkaal sare oo u hadlay Kuuriyada Waqooyi ayaa warbaahinta u sheegay in dawlad tusyo ay sameynayaan ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay carqalad ku noqon doonto wadahadalada dawladaha Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya. Dawlad tuskan ayay Kuuriyada Waqooyi sheegtay kuna macneysay in dawladdeeda loola jeedo. Ugu dambeyntiina dhibaato aan tiro yarayn ayaa la sheegayaa inay kasoo kordhiso dhulka Falastiiniyiinta. Dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan deegaanka goodoonsan ee Qaza, ayaa waxaa laga soo sheegayaa xaalad cakiran kadib markii ay cirka isku sii shareereen dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso dadka dulman ee reer Falastiin. Dhowaan ayaa ahayd markii ay Yuhuudda la wareegtay masjidka Al-Aqsa, waxaana weli la dareemayaa caradii arrinkaa ka dhalatay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in la dilay 109 qof oo muslimiin ah, 12,000 oo kalena waa la dhaawacay. Dibadbaxyadii arrinkan looga soo horjeeda ayaa soo bilaabmaday bishii Maarso 3-keedii. Guud ahaan, warka subaxa idaacadda Kulmiye dhegeystayaal waa naga inta. Dhegeystayaasheenna ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysan karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasha ku sugan Cadaadana waxay naga maqlayaan Radio Cadaado, halka dhegeystayaasheenna ku sugan magaalada Gaalkacyana ay naga maqlayaan Radio Hayaan. Dhegeystayaasheenna Mareykanka ku sugan ayaa Clay FM toos nooga dhegeysanaya aaladda tabinta tooska ee live streamka ayaad naga dhegeysanaysaan. Cidda warkayagu uu sheegay Kulmiye news.com ayay ka heli karaan Facebook page live-na waad naga maqlaysaan nabadgelyo. Yeah, yeah.